كأي هورها شو كلا دحقة شو إيران ويسو هذا شا سيجنال بحسا معناها حسب الله الشقادة أي ودو إن إيران أي مارتي قدال كتاقنتاي هدي بهاشو صوكرو لاتنا أي لنا عويتشرتو هدابا مركا إنو فكر كي ربان إيو سياسة دي ربان إيو ها آذين لكن شعبك أياك عسن شعبك مالو البكا مطاهراضي لكن مركا وقول رئيس برنامج كواحي نو كفرينا اسبيتالك الشفا محاكا جرا اسبيتالك اللي رادو الشفا وحرون عافماد أو بلاران واي هراي دي كوشي لسميال كلا دوانا كويال واتولو عافماد أو كلا ومال تولا وعافماد واي معنا تخصصات كلا دوانا اللي ذا مال عرورتا مال قليمدا مال عذردا وحاشورا وكلا دوانا اللي ذا مركا ماشا المشكلات دا كتيرتاي محيطاي برامشكي حالي وحي شيغين افاينكا دانيال هاغاري او ciidamada Israa'iil wuxuu yiri san barnaamijkeedu kugu soo gudbiyay intii la socotay way la socotaa telefoonka waxaan haynaa uu yiri ninka mudiirka ka ah ama maamulaha ka ah isbitaalka Shifa si aynu u gaarsiino shidaal laakiin arinta uu nuu gacansaynay marka anagu marnaba ma ogolaanayno in gaza shidaal la geliyo xalay saasay noo maris dikii marka maanta afku furtay وروحوا لأني ما كان وحي كوها الله يا وحجر مجران وحي يراهدين ويري سدح بقولو الليتر أو شدالة أيان كو كينينا سدح ذا بقولو الليترنا ربع ساعة ساعة مركة أفر لو قيبيو قيب كم ذا أي كفل انتهي عسبيتال كوحا أي نسينا يانوي هادنا وحي نيراهدين وإذي كينينا ما يمشي ما يماكران موكتاي لغاها لسكا قراعايا marka waxay yiraahdeen labada habeenimo markay tahay waa saq dhexe ayad waxa imaanaysaan meel heblaayo oo taangiyadeena ay ciidankeenu yaalaan halkaas ka qaadanaysaan 300 oo litir madafiicda dhacaysa rafaadka ciidamo iska soo horjeeda halka aad tagno horanaga waxa laan hadaa wax nasiinaysaan hay'adda bisha casnoogu soo dhiiba hadaba warbixintan aan idin tuso waxaa daabacday wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadolu oo uu u waramay ninkan maamulaha ah maamulaha isbitaalka Ashifa ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu in uu sheegay 20 inay dhinteen saacadihii ugu dambeeyay arintan waxay ka dhalatay markii adeegyadii isbitaalka gabi ahaanba ay joogsadeen labaata ka dhimatay waxaa ku jira 6 caruur ah oo waliba dhicis ah caruurta dhiciska meelaha lagu hayo dhalooyinka ayaa dhintay sababo la xiriira adeegyadii wixii ay u baahnaayeen oo ay waayeen mudiirka xarunta caafimaadka ee Ashifa ee magaalada Gaza waxaa la yiraahdaa Muhammad Abu Salmiya wuxuu u sheegay wariyaha wakaaladda wararka ee Anadolu in warka ay sheegayso Israa'iil in shidaalka halka in la geeyo ay ka dhaga adeegeen maamulka ay taamida waxba ka jirin offers dhanka kale telefishinka Al Jazeera ayaa arin aad u naxdin badan isbitaalka Gordo ka qoray telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay meydadka dadka shuhadada ah ee 100 qof gaaraya waxay ku jiraan isbitaalka meydku way isbedelayaa sababtoo ah dhaawacu ahaa uu dhintay qaboojiyihii ma shaqeynayo koronto ma jirto marka 34 qof ay dhimatay meydadkooda oo ay ku jiraan caruurtii dhiciska iyo dad ku jiray koomo qaybta koomada iyo gargaarka lala gaaro dadkaas ayaa dadka dhintay kamid ah meydadkii waxay noo daadsan yihiin uu yiri waddooyinka marsha laga soo galo albaabka ayaa 100 meydan noo taala si aan u aasno ma naqaano qaboojiye aan gelinada ma naqaano marka arinta waa arin runtii aad u fool xun marka dee Ilaahay ayay qabaan wax kale ma u hayno annaga inaan u ducayno dadkaas adiguna u duceeya dhibaatada runtii aad u xanuun badan ay ku jiraan oo maaratay aan caadi ahayn
تلفزيونك مرايكن كان يرادو الحرة أيها وحولي ياي إنجريز كوحا لعسيلي وزير كاريما قدها كدي مركي لغو إيكو إيدي سي بوليسكا إني أجان جيران لنعا مضاهرة دياشا تاغ إرسان فلسطين مركا وربحنتو مركا ويسي سعوتي وحلي داي رئيس الوزارة ودك بريتن ريشي سوناك أيها وزير كيسي أريما قدها قوضا لغو مغا عاو سويلة براف برافرمان أيها وحو شاقي مركي أيدي سي بوليسكا إني دنك مضاهرة دياشا تاغ إرسان فلسطين أيوشان جيران أيها وحا لغا قاضي حلكي سيدا ورباهين تا ودك بريتن ماتو إسنين عيشا عيين مصدر أما ورب مرتيات كسوا بحي الدولدة أيها وحا سوقت بسي رويترس وكالات دوراركا رئيس الوزارة بريتن أيها حلكا كقاضي قبرنا وزير كاريما قدها أهي وحانا حلكا سي إسلاماركي بالله مقعاوي وزيركي أريمها دبدا يدو رنكا كلا وزير عصب وأريمها دبدا دولدا لغصو بيريي كاسو رئيس الوزاري هوري ودكا بريتن ديفيد كامرون وي مركا إسبتلا دا سا مركا نعاي وهدريمي سا مركا عليس كارين تقزا إليه دولدو فكر كي ربانيو سياسة دي ربانيو ها آدين لكن شعبك أياك عصن شعبك مالور بك مطاهراضي مركا قوضبك إساقونا إنتا أيان وقا قد بيا قوضبك كالي أحرب برامشك إنا يكو قشو قد بيوحو ياي حيسد كيشرتا لبنان إركي قشي يحدود ورحيس إسرائيل مركا حيسد سوحا للي ياي ماذا في عدا اللي اسكره ديون هلا عكس عدا حدود دو ايابسا اسرائيل وحلقو قصبي اني ديارة ده الدقالك انتقال التبن بوين لدعه ميلاها اي كتهم يسو حسب الله اني كوحا عن كالتشوغان هدبا محالك قري ايران ور اي اريتاك سو صارت هدبا ورك ايران انتينا الوقت بين مركو هوري لبدا دينا هدالله اي اسوي دارسدين اي كسابسن دقالك ايو سيدا او اسعودو ayaan markii hore ku hormarayna Hizbullah waxa sheegtay waxaanu bartilmaameedsanay ciidamo dhinaca lugta ah oo yahuud ama sahyuuniyada mowqaca ama meesha la yiraahdo Ad-Dahira Hizbullah markaa waxay tiray meesha Ad-Dahira la yiraahdo waxaan ku garaacnay sawaarid waxaana aan xaqiijinaynaa in halka dhaawacyo aan ugu geysanay ciidankii halka joogay iyo hubkii ay wateen dhanka kale Israa'iil ayaa iyaduna war ka soo saartay xiisada si kordhaysa ee xuduuda warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in la isweydaarsaday hoobiyeyaal iyo rasaas dhinaca xuduuda Lubnaan sida wariyayaasha Israa'iil ay soo sheegayaan halkaas ayaa hubka la isku weydaarsaday dhinaca xuduuda waliba deegaanka la yiraahdo Margiliyot oo dhaca dhinaca bari ee xuduudda Lubnaan afayeenka militariga Israa'iil wuxuu sheegay in saaruq kuwa garabka laga gano oo lagu la diriro taangiyada uu ku soo dhacay wax yar ka hor deegaankaasi kaasoo laga soo riday dhinaca Lubnaan waxayna sheegeen inay iyaguna duqeymo culus ku jawaabeen way marka halka bahashu waa soo kululaatay wadaadka khudbadihiisa intii ila socotay way la socotaa wuxuu si hoose u dhahay toddobaadkan waa hadlay bahashu way ka sii kululaanaysaa toddobaadkii hore aan hadlay way ka sii kululaanaysaa marka bahashii sidoo u sheegay ku socotaa waa la isgaraacayaa madaficda hubka la isweydaarsanaa meesha bahashu way soo xoogaysatay marka Hizbullah iyo Iranna waa oo isku xiran yihiin Hizbullah marka ay hawlahaas oo kale dhex gasho Iran way soo hadashaa signal ay bixisaa macnaha Hizbullah shaqada ay wado inay Iranna ay maaratay gadaal ka taagan tahay hadii bahashu soo kululaatana ay dhinac uga jirto hadaba markii sheekadu soo kululaatay saacadihii la soo dhaafay dhinaca xuduuda Iran marka war ayay soo saartay iyaduna sheekada ku saabsan hadaba Iran warka ay soo saartay waxa qoraysa telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay Iran waxay sheegtay Hizbullah
inay markaa ka shaqeynayso dagaalka oo ay markaa ku hawlan tahay dagaal. Taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka waddanka Iran, Amir Ali Haji Zada, ayaa wuxuu sheegay in dagaalka Israa'iil ee Gaza uu sababayo in waxa dagaalkaasu uu ballaarto. Wuxuuna sheegay Xisbullaahi Lubnaan inay hadda ajandaha dagaal ay ka sheeqaynayso oo ay markaa dhigayso. Wuxuuna sheegay Xisbullaah kaliya maahane, haddii sheekadani ay sii socoto uu dagaalku sii ballaaranayo, in markaa ay iyaga laftirkoodu diyaar u yihiin dhammaan wax kasta oo halkaa ka yimaada. Waa war weyn. Marka xaaladdu waxay na tusaysaa inay marba marka ka dambayso soo kululaanayso. Halkaas marka dhibaata ka soo socota, Xisbullaah iyo Israa'iil say isula dhacayaan, marka dambe baashu way weynaan doontaa, marka Iran way aragtaa. Waxay leedahay baashan hadday ballaarato, annaguna waa diyaar aan nahay. Marka hawlahaas marka way iska socdaan, iyaguna dhankaasay ka socdaan waaye. Marka laba qodoba muhiima marka u gudbaynaa. Nimankii Kataib ul-Qassam ahaa qoraalay soo tuureen, Israa'iil iyaduna qoraalay ka soo daba tuurtay. Sheekadii wiiftada war saxaafadeedyadii wiiftada ahaa ee laysku garaacayay miyaha sida xabadda wiiftada oo kale. Soomaaliya waxaan ku maqlay war saxaafadeed wiifta ah laysku tuuray, dhankaanu kasoo baxay, waa laysku jawaabay. Marka hadda maadaama waqtiyada habeenkii ay wararka soo ururiyaan oo afayeenadu ay hadlaan dhinacyada, laakiin galabkii waxaa jira warar yaroo wiifta ah, nin walba wixii uu qabtay uu soo tuuraa. Haddaba warbixinada wiiftada ah wixii lasoo tuuray ayaan marka galaynaa. Waxaan ku horumaraynaa dhinaca Israa'iil. Waa tahay Israa'iil warbixinta ay soo saartay waxay ku sheegtay waxaa sii kordhay tirada ciidanka Israa'iil ay kaga dhintay Gaza. Waxay sheegeen 45 inay gaareen maanta howlgalka dhinaca lugta ah tan iyo markii uu bilowday. 45 ay marayaan waaye. Dhinaca kale marka ciidanka Israa'iil waxay sheegeen howlgalka dhinaca milatariga ay ka wadaan marinka Gaza inay isticmaaleen hub marka dhinaca cirka iyo hub dhinaca dhulka intaba ay ka duqeynayeen. Waxay fuliyeen sida ay sheegeen milatariga Israa'iil muddadaas dagaalku u bilowday ilaa hadda 4,300 oo weerar. Sidaasna marka waxaa sheegay milatariga ciidanka Israa'iil. Waaye iyagu wax badan ma ku dheeraadaan saaxada, macnaha fagaaraha iyo meesha wax ka socdaan hore adi kugu sheegay, wax badan ma ka sugeysid, marmar ku tuurtaan. Askartaasaa naga tiradaas 43 oweyn maalin ka hor, marka shalay ilaa maanta 2 ku darsoontay 45 almara 45-taasaa marka xoogaa meesha nooga baxday. Midda kale howlgalkan iyo dagaalkan iyo duqeymaha aynu ka sameynay iyo weerarada 4,300 oo weeraraa maraynaa oo aan ku duqeynayno halkaas. Intaas marka xoogaa wiifto yaroo kooban ayay soo tuureen. Nimanka khatarta ah oo meesha xabaddu ka dhacaysa ka hadla waa marka Kataib ul-Qassam. Kataib ul-Qassam iyaguna war saxaafadeed kooban oo laba dhinac ah ayay soo saareen. Haddaba war saxaafadeedka ay soo saareen Kataib ul-Qassam waxay kaga hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan wixii ay qabteen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Aljazeera waxay leedahay kooxda Kataib ul-Qassam waxay sheegtay inay beegsadeen 4 aaliyadood oo ay leeyihiin sahyuuniyadda sida ay sheegeen galbeedka magaalada Gaza. Marka waxaana ay sheegeen inay u isticmaaleen oo ay ku burburiyeen aaliyadahaas 105 Al-Yasin gantaalka la yiraahdo. Al-Yasin 105 aan ku burburin, aaliyada horaadi kugu sheegay waa taangiyada iyo baabuurta gaashaaman waaye. Markay kaas soo tuureen kadib, haddana warbixin kale Aljazeera isla markiiba ay heshay ay soo tuureen ay leeyihiin Kataib ul-Qassam waxay sheegtay inay burburisay gaari weyn oo ciidan siday
او قلبيت كما قالت قزا كسودي سلا اشيكتي كوحدة كتائب القسام وحاي شيغين اني بربريين غاري اذا مدى حمبارا او مركا ايدن كالغو قاتو ايي وحي كرفتين قنتال كاليرادو الياسين بقول ايشان واي مركا الابتن واهرو دعواي قلبه الى مخربادي على صوتورا لكن أبين كي سدح ساعة عفر ساعة ويحي كدن بأيو حلقة مقدشة كالليا أبين كي طبانكا إلا كوبي طبانكا أي أفايينا دا الهراء إنك استو هادا ماانتا أنا فيلين إن أفايينا دو أي من دوران سوطوا سيدا لوغا بارتي وحي تاي مركي أي دعان داقا الله علوس أي حلان إنك استو ماانتا ميلاها قار داقا الله علوس أي دعان لكن سيدي داقا الله دي هرماه لغا يابي إني سوها الله رو معلومات دي كلا أي قد بستان شرايبا افاينكا اسرائيل وربحنو جيديني مركا ماتا انو عبيدة سوها الله والغيابا مركا وحي سوكر رهدو واركي دورنا لكن مركا وحالي دين تسينيا قريد داد مالميت مخرب كان قرحدو الى قلبتا حالكو هالكيبو مريا الجزيرة مركا وحي بلاوضي خريد داد لبادنا ما داما دقالكي حدود لبنان وصوكر الله دي وقاد ماشاكو وقانينا حالكو انو سواناك سنين هالكاس oo mar dhow faraha ay ka bixi doonto baash marka qariidada halkaas ku saabsan iyo qariidadii Gaza halka la kala joogo ayaan idin tusinayaa oo Al Jazeera aan ka soo xiganeyno waatay hadaba Al Jazeera sida wariyahan uu noo sheegayo calaamada dhinaca guduudka ah waa Israa'il dhinaca kalena oo cadaanka ah waa Lubnaan ila buuraha goolan ee ay ka haysto Suuriya Israa'il marka dhinaca guduudka ah ee dagaalku markii hore wuxuu ahaa afka hore xuduuda u dhaxeysa ee meesha holacyada badan ay ka jiraan oo maratay dabka badan uu ka kacayo waa dhinaca xuduuda laakiin hadda Hezbollah gadaal ayay timid la leeyahay Hezbollah iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee la jooga Hamas waa la joogtaa Jihadul Islaami way la joogan marka Israa'il gudaheeday duqeyn ku bilaabeen leeyahay marka sida aad arkaysaan dabka markii hore xuduuda labada dhinac afka ayuu ahaa hadda meel gadaale ayaa bahashu ka holcaysa marka halkaas ay u soo gudbeen ayaa leeyahay marka xaaladaas jasiira waxa leedahay waxay u muuqataa inay faraha ka baxayso dhinaca Gaza qariidada ugu dambeysa jasiira ay ka sameysay waa sidii xalay oo kale taangiyada labada dhinac ay ka yimaadeen meesha mustashfa ash-shifa la leeyahay waa meesha wareegsan oo sida goobaabinta cad oo kala oo dhibicda guduudan ay dhexda uga jirto halkaas marka wari way gaari laayeen marka wariyaha oo si toos ah u tilmaamaya meesha Israa'il lagu baabiyay oo marka ay u socoto isbitaalkaba dhagaha laga garaaco taangiyadooda waa meesha uu farta noogu fiiqay oo goobaabinta cad leh oo halkaana uu ku yaalo isbitaalka Ash-Shifa marka halkaas waa uu leeyahay Israa'il meesha ay xisaabtu isaga qaban laadahay marka halkaas marka mushkilad ka taagan tahay wuxuu leeyahay halka marka waxaa jooga ciidan badan oo kooxaha muqaawimada ah dad fara badanna deegaanka deegaankiisu dadka waa ku badan yahay marka taangiyada Israa'il arag labada dhinac ay ka soo socdaan laakiin goobaabintaas guduudan ayaysan soo mari karin kuwan iyo kuwan iskuma xirmi karaan halkaas marka uu noo tilmaamayo ayaa mushkiladu wali ka taagan tahay wixii warar ee marka ku soo kordha xaaladaha soo socda barnaamijkayga kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa aad iyo aad baa u mahadsantiin sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijyadeena ula socotaan meel kastoo aad joogtaan waan idinkaga mahadcelinayaa dadka waliba si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa oo aan jeclahay fariimahooda inaan akhriyo dadka fakarkooda iyo aragtidooda ku cabbiraya waxa socda ee fariimaha noo soo qora waxaa si gaar ah iyagana ugu hambalyeynayaa dadka mar walba barnaamijyada like noo saara wayna dhiirigelinaysaa barnaamijka marka aad daawanaysid inaad like noo saartid fadlan marka barnaamijyada like saara haddaad ku cusub tihiinna subscribe saara youtube-ka si aad mar walba u heshaan youtube-ka facebook-gana follow garay si aad iyadana mar walba barnaamijyada u heshid